السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هرجيسة ما توحي واحد مالين دبالدق أو وحلو دبالدقي سنة جوردي كسوري اكتمركي سومالي كل واغلي إن إكجوستي سومالي أنت هذا كله تدقوا عايا كوفر أحسن أو جدتك يشوفوا صوب حي سيدو كلا إذا ماذا السومالي لان وحي سلام شرف أساري مدحوينها السومالي لان يسرح كيل سرق وقت الدولة ده ودوينها هايلها كلا الدولة ده كلا قريب قلي مالين تاس وحوي فرحة ضوء دنكودا سيدو كلا لكن كلا مركان قبل هذا الصول سناك يا عين ما أنت وحوي بس كدينا مالين وحوي قشك الجري هالكودي وحوها قشك وينتو كوجرو بعدك كوجرا هالك أي هرجيسة هالكودي وها اعتراف كي وحير بعكدي من مركا قبل هذا الصول سناك يا عين وحكم دي قبل هذا أي شيء ترسو مالا ولو أنتوا ضبطن أيسن كعنتو كوها عندك هالك استجنا أيسن أقولين مبدأ أهان قد يدقون يشتاق الصومال لأنه أيكسو هرجيدان ما مكاسي برنامج كانوا محكو إيجيا سابتك أنت هالجيسة إن لو قد بالدقوه هاي مال الفرحات وعيال كيسو صبحين وضمع الشعب هالك مقالوي ككلتة قبل الصول يسراق يا عينه واحد مال قشين يا ضدك وحوي وارفع سنة قشين كان الجريي مركا محا فرق أنت محا ضدك أشياء كل فوقيي أنت صار وين برامجك كهذا أنت أنا وجود الجلين ومشان عجلوا قريب بشيء علي وصيح شبنا اللي كعصنا يفيديو كنا سيشر جلسان ولا وذاك تنا أصحابتينا جرى كان كله يوتيوب إنا سبسكرايب جلسان لايك تي كومنت تيجنا إنا صوب لسان أنكم بلا بوركا هالجيسة ما تروحوا هاي ما عندهم عشان ضد كويس صوب حي رولي عبور وضدي مدحتوي ظهور برسالة الصوت توي عيدا مدي وحي اللي هي هالكاسة الصوت دقي وحي قاعد ديالي ضد كواد وفرح سنايين هرمر بدن باك مغضي إلهي هرشياديو ودماشاديين وحوي الصومالي لأن هيسيها كشدنا وعكملها الصومالي صعدت يسألها سيما ريسا اعترافكي يا اعترافكي شنو انتو نجرو وسولو يعني منا وعاد بسولو يهي داد كنا عاد بوفرح سنعين داد كهالكاس وحكايات سو غيب قلي مدحوينها الصومالي لأن مصبح عبدي oo heliyo madaxweynihii horeeto mudane Siiraanyo iyo saraakiil sare oo ka tirsan dawladda dadku waxa weeye waxay ahayd maalin ciid buu ahayd anu markii hore waxaan islahaa xaaji musabixi madaxweynaha Soomaaliland mar hadii maanta bil Ramadaan lagu jiro oo waxa weeye Soomaaliya iska ogtiina xaaladeedu qoraxdu iska kulusha wadanku iska yahay wadan iska saxara ah oo dadku ay iska yihiin dad intooda badan iska waxa weeye xaaladdu uga ku tahay waxaan islahaa bil cibaadada lagu jira dadka maanta muuse fursad wuxuu u siinayaa inay cibaadaystaan oo ilaahay caabudaan saasaan islahaa ka dhabqin mayo cibaadada ka dhabqin mayo sababtoo ah bishaas waa bil qaali oo mudan waxa weeye oo ay tahay oo waajib tahay in laga faa'iideysto dadku cibaadaysto quraanka la akhriyo salaada la tukado waxa weeye wixii la baxsan kara la baxsado la iskaalmeeyo waxa weeye bisha wixii siyaasadda halka la iska dhigo nacala shida ku yaal aakhira in horan saasaan isla marka dadka fursad buu siinaya muuse laakiin waxa ay muuqatay dadka inuu ka dhabqiyay ya isagoo waxa weeye maanta soonka haduu Soomaaliya si looga aqbalay garan mayo wixii sixil kala dadka saa u afufaya waana la laayay konto kumba dhimatay Soomaaliland ma soo noqonayso waa si socotaayay i'tiraafkii dunidu waa isoo jeedaayay dunidu awal laga sii jeeday i'tiraafkii wakan biiro wakan waa haya maalin kasta oo Soomaaliland baldegadaan maqlo waxaan maqlaa i'tiraafku waa kan halkuu jooga muuse dadkii waxa weeye maanta sida ii muuqataysna istabaaji dadkaana dhagaha wax fiican ugu gurin waxa weeye wax ummadii Soomaaliya saal loogu si kala digayo loogu kala dilayo loogu si kala durkinayo umba halkaas uu kaga khudbadeynayo kaga hadaaqayay marka dabaaldegaas markaan halka dhigano gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhulkaas maanta waxay u ahayd maalin qashin gurbe u ahayd wixii isku rogo la heli karay waa la soo kiciyay shidaar baa lagu guray waxa ku yiri ku daafaday wixii ku daafad yaalay magaalooyinka Soomaalida ma ogtahay waa la socotaan male dhul qashinka lagu guro oo aad uma kala nidaamsana marka wixii qashin yaalay wadooyinkii habartii ugu yareed gurigeedii waa si fiican u masaxay waxa ku yiri isku rogooyin baa magaalada qashin saa looga bal saas urada ku arkaysan aad ba maxaa ku raday nadaafada looga shaqeynay dadkaas maalinta 18 May markay reer Hargeysa dabaaldegayaan oo ay maalin farxad u tahay iyaga maalin shaqo u tahay qashinka la guraa maalintaas 18 May maalinta qashinka u tahay waana ka midaysan
baranka soo qaad laas qori ku xiji halka mar carrada ha dhaafi sanaago dhan dhinaca soo mari maxaa ku yiraahdaa soo gudub taleex tag maxaa ku yiraahdaa xudur mar laas caanad ku dhac boocama xagga ka tag ilaa buhooda ku dhac goboladaas waxa ku yiri maanta muraayad waxa ku yiri saasa waxa ku yiri in roob ku daayo waxa moodaysaa yaa xaq rabbi waxa weeye raxmad inta ku hortay gabigeediiba waa la isku daawanaya dhulkii waxa laga dhigay waxaan la aran wareer geysay ma in kuna qashinka iska gurtaa nacala shidan ku yahay ma ana qashinka iska gurtaa qashinku inuu la shaqeeyo waxay la tahay waa fiican tahay marka labadaas qolo Soomaaliland gobolada waa sheegataa dastuurku ugu qoran yahay bacdama ay ka mid yihiin dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray oo Soomaaliland lagu asaasay xadkii intii Ingiriisku gumaysan jiray gobolada waa sheegataa gobolada intooda badan gacanta kuma hayso dadka halka ku dhaqana Soomaali waxay ogtahay boqolkiiba 99.9 ama boqolkiiba 100 inaysan Soomaaliland ka raali ahayn marka laga tago laga soo tago shakhsiyaad iska siyaasiyiin oo iska shaqo taga Hargeysa dad baa ka shaqo tago Muqdisho jooga oo Hargeysa maxaa ku yiraahdaa laascaanood iyo ceergaabi meelaha inta waxa wada xerawrsan gelin inta ka tageen halka isaga shaqo tagay waa laga heli karaa laakiin majority dadku boqolkiiba 100 ya boqolkiiba 100 dadkaasi ma ogola maxaa dadka kala fogeeyay marka maxaa dadka kala fogeeyay dadka mabaadi ba kala fogeysay mabaadiida kala fogeysay waxa weeye reer Hargeysa waxa madax martay waxa la yiraahdo gooni isu taag اعتراف واشن اعتراف إني قوان صوماليا كقوان دل مدح بنان نقدان بيربان وحا مرول بأصورن جبوتي أو مقالة دايرة أو محاكو رهدا غير كلي يدو يعفر غير كعيساء با دل مدح بنان وديودا لغا أقونسيين إذن كنا الدولة نمدي إني واد ضيعدين بريغي إنجليز كادو حرمدو إن السياء هاي سنة هايدين أو سيدا دل مدح بنان كو أهان هايدين ما أنت الدنيا هرمر باك قارن هايدين قرن لا يقانو وعالمكودو meel kasta ka babalnay ahaan hayeen marka waa ina marka go'daan goon ishtaag baa dadka madax maray Soomaaliya waxbay ka tirsanayaan dhibaatan loo geystay waa jirtaa dawladda kacaanka ahayd inkastoo Soomaaliya oo dhan dadkoo dhan ay taasi waxa weey dibtay oo waxa weey dad badan wax ka tirsanayaan kaligood aysan ahayn deegaano badan waxa weey dadkii ku kaco dhan taliskaasi uu la dagaalamay iska caabiyay jilibka u dhigay waxa weey Soomaaliya marka waxbay ka tirsanayaan iyagu toodii waxa weeye kama sabri dadkii kale Soomaaliyeed waxay u muuqdaan dad samray oo dimar hadii rejiimkii dadka waxa weeye la dagaalamay wax laga tirsanay meesha ka baxay dadkii kale waxay noqdeen dad macna inta ku qancay marka dadkaas ku istaag baa iga madax maray inay jamhuuriyad noqdaan oo Soomaaliya inteeda kale ka go'an ya xilli kasta ku qaato geed dheer iyo geed gaaban guri kasta waa loo garaacaya walow kaan Israa'iil meel kasta ahaato gooni isu taag sidii اعتراaf loo heli lahaa waa ka go'antay Soomaaliya sidii looga baxsan lahaa waa ka go'antay gobolada kale taan ka hadlayno gobolada Saaamsan waa Hargeysa waa gobolada Togdheer waqooyi galbeed weey gobolada kale awdal ku dar sanaag maxaa ku raadayay sool degmada Buuhoodle goboladaas iyagu waxay aaminsan yihiin in Soomaali mid tahay Soomaaliya hadii Ingiriis ba markii hore kale googooyay ikhyaar Soomaali leedahay oo ayadu dooratay kuma kala go'in reer galbeed ama midowga Yurub baa waxa weey 1884 u yimi iyaga kala qaybsaday iyaga kala qoqobay ilaahay xamdigii waxa ahayd markii ay xornimada heleen waqooyigi iyo koonfurtii waqooyi Ingiriis ku meesan jiray iyo koonfur Talyaani ku meesan jiray inay markaas ku heshiiyeen war aan isu nimaadno markayna horeetaba inagu ma kala tagine gaala in kala geysay aan isu soo noqono dad ay helaanahay oo sidaa gacmo isku qabsano dawlad baa halka laga dhisay iyagu marka wali tii lixdankii bay ku taagan Soomaali waxay leeyihiin meel ay ku heshiisay oo ku midowday anagu waa ogna oo dal Soomaaliyeed lagu asaasay oo dunida uga mid noqday laakiin Soomaali meel ay ku kala tagtay anagu ma ogin ma joogin mana rabno saas iyaga taagan marka taasaa lagu kala duwan yahay dadkaas waxay doonayaan inay Soomaaliya ka sii mid ahaadaan marka waxa weeye markay Somaliland bari eegto iyagu galbeed bay eegaan markay Hargeysa waqooyi eegtana iyagu koonfur bay eegaan meesha xagga hadii u dhaqaaqo xaggaas u dhaqaaqa maalinta marka maalinta kale markay iyaga maalinta baaldeg reer Somaliland u tahay intoo kale oo Hargeysa burciyo la soo baxayo iyagu waa khilaafeen waxay u tahay maalin qashin gurbe u tahay maanta oo kale waa maalin qashin gurbe u tahay waxyaabaha xiisaha lahayd maanta waxa kamid ahaa magaalada Laascaanood dadku isu soo baxay oo isu soo baxayna qashinka iska guraan iska fogeeyaan nadaafadda ka shaqeeyaan
ciidamadii Somaliland baa magaaladii taangiya xataa la soo galay technico meelii ku daafadii oo dhan square ka qabtay yaan la gurin dadka waxa lagu khasbayaa in maxaan ku raahdaa ay dabaal degaan dadkuna dama rabaan in dabaal degaan haddii kaltana guryahooda joogaan magaalada Boocame wasiiro Puntland ka tirsan oo wasiirka duulista hawadu ka mid yahay iyo xildhibaano iyo waa ka qayb galay maxaan ku raahdaa sawirada ka aragteen magaaladaas waxa way si fiican ba maxaan ku raahdaa nadaafada looga shaqeeyay maanta labadaas qolo marka keega darankees saxan qof kasta oo bini aadan khiyaar u leeyahay anigu haddaan sidaa goosto de cid waxay ka qaban kartaa waayarta haddaan saa goosto waxa weeye dadku waana wuxuu u leeyahay wuxuu sheeg buu u leeyahay warshiino ka joog saas kuma qumana baa lagu leeyahay laakiin xoog cid waxay ka qaban kartaa waa iska yartahay marka Somaliland reer Hargeysa hadday goosto in Soomaaliya inta kale ka go'an oo iyaga dan ay moodeen oo saa ula muuqatay ma xuma hadday iyaga saa ula muuqatay walaalaheen ma xuma laakiin dadka kaleeto ee dhulka Ingiriisku gumaysan jiray kula nool ee iyagu raba inay Soomaali ka sii mid ahaadaan oo ikhtiyaarkoodu uu sida iyo aqligoodu uu garansiiyay Soomaali inaysan kala maarmi karin waxay mudan yihiin dadkaas waxa weeye in la tixgeliyo oo xoog iyo jajuub iyo laga daayo reer Hargeysa dhul weyn baa Ilaahay ku beeray in buu siiyay waa ku filanta haddaba intoodaasi waa ku macaashaan nabad iyo horumar bay ku haystaan inay intooda inta iska barkaystaan hadday dunida aqoonsi kaga heli lahaayeen dunida la aadaan oo waxa weeye wax kaga raadsadaan Djibouti iyadoo inta ka yar bay adduunka qarab ku tahay hadday wax ku ay lahaayeen intoodaas waxa weeye alle leeyihiin halkooda iska maxaa ku raadayay iska barkaystaan nabadda iyo horumarka iyo wanaagga ay hadda haystaan ummadii Soomaaliyeed ku yeesho ay halkooda iska nimcaystaan dadka kale tana aysan khasbin jujuubin san ku dilo iyo xog kaga dhigin hadday dadka khasbaan iyagana waa la khasbayaa hadday dadka khasbaan oo dhahaan Soomaaliland xog soo raaca de iyagana waxa imanaysa Soomaalida kale inay dhahaan Soomaaliya xog soo raaca marka de khasab waxa weeye khasab faa'iido ma leh anu intaas aan kula talinaya hal la ixtiraam walo walba waxay doonayso loo daayo dadku markii qof walba oo gidaarka madaxa ku soo dhufto oo ceelka guntiisa tago oo wuxuu doonayay uu soo taabto meesha uu runta u tago isaga soo miirsanaya marka meel dhaxal isugu iman karaya meel dhexe hadda laakiin Soomaali oo dhan waa si kala jeedaa meel dhexe waxa weeye Soomaali meel fog ba dadka halka Somaliland dhulkii la oran jiray dad ku nool waa kala fogyihiin gartu Ilaahay taqaana qolana Soomaali bay u dhimanayaan calanka buluuga waxa ku yiri waa barkadaan guriyuhu ugu sharaxan yahay qolana ninkii funaanadii buluuga ahay sitay bashaacir ku baxsanayaan marka dad isgeeli kara iyo dad isqaadan kara iyo dad wax isu ah midna ma waxa kala jiraan mashriq iyo maqrib marka aanu saasa ku leeyahay baadama oday Soomaaliyeed ahay oo mashruuc shiin ku reebay waa ninkii shiin u leeyahay oo idin nacala shidaan ku yaal salaam alaykum warahmatullahi wabarakatuh